بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو حنك الله ينقيتي كلي مارتين التصام ككيبورد كيسا بيانك هل لينا معنا روح نقصو هذا اللي قيبه يسام كورين هدو حنتو ينك هذا اللي قيبه عن كره ساس درادة دمركة هدي عنكو باللونو كان عنكو باللونو وحواي و بي مود كواي بي مود كاسد عنكو باللونو ومحي و بروغرام كوكوش كيو بي دو و برايتنس بيولي عنتا button kan marka wuxuu noo shaqeeyaa ama gray scale buu ku shaqeeyaa button kan marka waa maxay waa button dual ah wuxuu faa'iido noo leeyahay maxay inuu shaashada noo dhiga laba qaybood hadda waa qaybtan haddana aan ka isticmaalno qaybtan qasatan waxa badan la isticmaalaa marka aad sameeyaysid compare ama waxaad is barbar dhigaysid ayaa la isticmaalaa tan kan soo qaado kale waxaad rabtaa inaad barbar dhigtid kelida bidixda inaad barbar dhigtid kelida midigtooda suurist qaabkooda sunu yahay ama explain for kala ma muxuu ahaayaa yar yaraha ama maaragtay muxuu ahaayaa beerka ayaad rabtaa inaad isbarbar dhigto fiirisid ama waxa aad rabtaa inaad daabacdid kadibna si ay warqada kugu yaraato marka aad isticmaali kartaa kan mishiinada qaarkood ilaa 4 page bay leeyihiin laakiin kan wuxuu leeyahay laba marka saas daraadeed marka qaybtan waa B mode key qaybtan waa dual key saas daraadeed marka haddana button kan kale muxuu yahay marka button kan waxa waaye intaan kan ka hormarin bal aan fiiriyay midkan kan wuxuu cakis ku yahay kan oo ah way kan waxa la yiraahdaa M mode baa la dhahaa M mode macnihiisu waa maxay waa motion mode oo wuxuu ku tilmaamayaa marka wax walba dhaqdhaqaaq